maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad maayirka magaalada burco oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee somalilan oo khudbad ka jeedinayay madasha ayaa ku soo qaatay khudbadda qodobo ay isla dhex marayeen bulshadu maalmihii u dambeeyey oo ku saabsanaa in maayir maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad uu mar kale u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada burco. waxaanu maayirku sheegay inaanu xilligan u sharaxneen inuu mar kale dib ugu soo noqdo kursigan, waxaase uu sheegay maayirku inuu bulshada Soomaalilan iyo sidoo kale aqoonyahanka gobolka Togdheer uu kursigan u baneynayo. doorashooyin baa soo socda. maxamed muraad ahaan shicib iyo dowladba iyadoo lay u jecelyahay inaan issoo sharaxo reebra maanta waxaan idiin sheegaya inaan issoo sharaxo laba xaalo midna issoo sharaxi maayo. dhaqaale buurano burcaan ku ogahay oo aan ka samri waayey isu soo sharaxi maayo. midda labaadna isu soo sharaxi maayo inaan anigu sagaal sano markan fadhiyo sagaal kale inaan fadhiyo waa inaan u baneeyaa mutacalimka iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ah ee hal kursigan aan ku fadhiyo danucu ka hayo waa inaan u baneeyaa. qof aan ilahayn maxamed muraad oo soo noqo oo iga hor yimaado wax garanaya waa qalla maayuuja. sidaa markay tahay mas-uuliyado badan baa halkan yaalla. waxaa jira mas-uuliyado badan oo ilaahay subxaana watacaala ku weydiin doono maantana aad waxba ka qaban karaynin. cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada burco.